horjoogo sare oo ka tirsan kooxda al-shabaab islamarkaana muddooyinkii dambe booqasho dhuumaaleysi ah ku joogay guri ku yaalla magaalada muqdisho ayo hay-adaha ammaanka ee dowladda maanta gacanta ku dhigeen horjoogaha sare ee ka tirsan kooxda al-shabaab waxaa lagu magacaabaa muxidiin cabdi daqarre wuxuu ka tirsanaa xubnaha sare ee kooxda al-shabaab ee islamarkaana deegaanada jubbooyinka aadka looga yaqaanay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ayaa qoraal kooban ay soo saartay waxay ku shaacisay in horjoogahan oo guri aabihiis uu ka degnaa muqdisho booqasho dhuumaaleysi ah ku joogay in ciidanka amniga kadib markii xogtiisa ay heleen howlgal gaar ah oo dhacay ee u suuro gashay in gacanta ay kusoo dhigaan horjoogahan si aada waxay taliska hay-adda nisu ay sheegeen in looga yaqaanay deegaanada jubbooyinka oo sanadihii u dambeeyay uu aada ugu badnaa horjooga daqare wuxuu deegaan ahaan kasoo jeedaa koonfurta gobolka mudug magaalada xarar dheere ayuu kaga biiray kooxda al-shabaab sida qoraalada iyo sidoo kale xogaha la helay ay tilmaamayaan wuxuu muqdisho ku joogay muddooyinkii dambe booqasho dhuumaaleysi ah sida taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ay maanta ay shaaciyeen horjoogahan muddooyinkii dambe gobollada jubbooyinka ayuu aada ugu badnaa sida taliska laga soo xigtay waa tallaabo weyn waay maanta ciidanka ammaanka ee dowladda ay qaadeen isla markaana ay ku baadigoobayaan xubnaha firxadka ah ee kooxda al-shabaab ka tirsan ee muddooyinkii dambe magaalada muqdisho kusoo qulqulayey horey degniino ayaa laga soo saaray in xubno badan oo ka tirsan kooxda al-shabaab oo kusoo jabay dagaalada ka socda gobolada dalka in macquul ay ahaan karto in magaalada muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalka inta aysan ka haysan in xubnaha kooxdaasi ay gaari karaan horjoogahan wuxuu ahaa mid kooxda u muhiimsanaa balse taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma sheegin shaqada amba sidoo kale xilka kooxdani uu ka hayay waxaa xogta lagu soo koobay in horjoogahan uu caan ka ahaa deegaanada jubbooyinka kooxdana uu ka tirsanaa maalmihii lasoo dhaafay muqdishona uu booqasho dhuumaaleysi ah uu ku joogay kooxda al-shabaab waxay wajahaysaa culees si dhinacyo kala duwan uga imaanaya tan iyo markii sanad ka hor ay dowladda soomaaliya ku qaaday weerar xoog leh iyadoo ciidanka dadka deegaanka ay garab ka heleyso deegaano ay kooxdu shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay maamuleysay iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn ayaa kooxda laga saaray tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab deegaanada dhaca gobollada dhexe ee dalka badi kooxda kuma sugno iyadoo inta ugu badan laga saaray deegaanada maamullada hirshabeelle iyo galmudug ayey kooxda inta ugu badan laga saaray ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana guulahasi si isdabajoog ah u gaaray maalmihii lasoo dhaafay hakad ayaa ku jiray dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadeen gobollada dhexe ee dalka balse kooxda dhankeeda waxay waday weerar ay ku qaadeyso xarumaha ciidamada maanta ayaan u dambeysay saakii xilli hore deegaanka shabeelow ayay kooxdu weerar ku bilowday gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa iyo xubno isqarxinayo waxay ku qaaday deegaanka shabeelow khasaare ayaa lagu gaarsiiyey ilaa iyo koow iyo soddon dagaalame oo kooxda ka tirsan ayaa deegaanka shabeelow lagu dilay ciidanka militariga soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka shabeelow waxay sheegeen inay haayeen xogta weerarka xubnaha ka tirsan kooxda al-shabaab ee deegaanka ay kusoo qaadayeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanayana ay arakta, ka hortageen weerarkaasi khasaaraha kooxda al-shabaabna uu ahaa mid aada u fara badan haddaba daawada siday u aragtaa in hay-adaha amniga ee dowladda muqdisho ay ka qabtaan horjoogo sare oo ka tirsan kooxda al-shabaab oo booqasho dhuumaaleysi ah ku joogay guri uu aabihiis ka degnaa muqdisho aragtidaada qeybta hoose ee commatiga nogu reeb مريان محاربتا هي هو بلابتا ما ديار ما بكرين معبودكو محاتكو وضا ما بلا يجعلي ايه فصل مرة تدنو اوه هادا فهمي مروى فتيلة سنتر وارومين تر ريادين كو مقرن مروى وحارون تكلية ايه كدبين كرتر ريادين افكاق قوي